marka la gaaro xilliyada ciid ul adxa waxa mashquul saayid ah laga dareemaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga geela iyo lo'da waxaana dadka inta badan ay aad u iibsadaan xoolaha halkan waa suuqa dayaxa deegaanka gubadley waxa ka jira mashquul aad u badan ay goon ganacsatada iibiso xoolaha ay aad ugu diyaar garoobayaan maalmaha ciid ul adxa oo fooda iminkan ugu soo heeso qaar ka mid ah ganacsatada iibiso xoolaha oo la hadlay warbaahinta qaranka soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen qiimaha ay ku kala iibiyaan xoolaha iyo siday ugu diyaar garoobayaan maalmaha ciidda waa fiican yihiin qiimahooduna heerka ugu sarreeya ayay joogaan xoolaha suuqa joogana aad ayay u wanaagsan yihiin boqolkiiba afartan ayay isdheer yihiin marka hore intaa neefka 80 joogay carafada waa qaaloobaya wuxuu naqanayaa waa aragteen boqol iyo labaatan uu naqanayaa may korodhac saa'iday sameynayaan wallaahi boqol iyo labaatan boqol iyo soddon boqol iyo konton laba boqol waa saasay usii sare kacaysay u kala waaweyn u kala birmisay ay u kacayaan ganacsiga ariga heerarkiisu uu kala dugan yahay boqol iyo labaatan boqol iyo konton boqol iyo afartan ilaa boqol iyo toddobaatan boqol iyo siddeetan ayuu kala marayaa marka hadii alle ku qadaro sidaasay xooluhu marayaan waan u diyaargaroobaynaa diyaargaroob baan ku jirnaa oo sanadadan iyo hadda maalmahan bilooyinka ugu dambeeyay geela qiimihiis isbeddel weyn aan ku imaaday hadda aada uu qiimihiis u sarreeyaa maadaama haddana hadda oo carafadii oo yacni lagu jiro bishii ciid ul adxa marka hore hadda neefkiila qiimihii hore oo maanta jooga adi qiimo 400 ilaa 500 oo u dhexeeya camal ah hadda qiimahaas ku siiyaa marka hore kun iyo laba kun iyo saddex qiimihii soo mari jiray hadda 2000 kun iyo 800 kun iyo 400 neef ku gaar meelaha soomaraa beeca halba si waay orgaga ugu weyn waa 130 halka ku xiga waa 100 kan ku sii xiga waa 80 ciid ul adxa diyaar garowgeeda ku jirnaa qaar waxaa leelayaa 500 400 600 saas ayaa loo kaleelayaa marka miyay kala duwan yihiin way kala duwan yihiin waa kala duwan yihiin dibiga oo kale sida dibiga oo kale waa $700 waxa maalmo qura ay nooga harsan yihiin maalmaha ciid ul adxa waxaana guud ahaan laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha mashquul aad u badan aamina xaaji xuseen maxamed raadiyaha telefishinka qaranka soomaaliya suuqa dayax ee deegaanka gubadley